كقيب قلي آسكي سا مدحوينها عصوبة جمهورية دا لبح دي سومالي لان داهر ريالي كاهين قلياش حكومة دا قرتي دا وكيلة دا يو مدح دا حسبية دا معارض كاه وحكالو جوغي وفدي كسعودي دولة دا إتوبيا يو حبنو كسعودي هيداها سمفالكا اي كسوغان سومالي لان هدبوريها بي بي سي دا شادية محمد روبلي او قوب جو كاهيد هالكا وكاد عي آسكا اي احمد سعيد عيقاي و تلفونكا كل حريري وحونا ويدييي إن أي نوع ورنتو سيدا أود عاي أحمد أنا أسك مرحومة إلهي أو نحرستي محمد حاج إبراهيم عقال مدحويني سومال لأن جمعيه قريوضي وحا أود عاي سي آدي آد أبالارن وحا كسو قيب قلي داد آدي آد أترابضان دي أردي ميدكو لغو سيدا يعمل لسعودي وحا أي دربلاسو عقا دقاتي تضبادي إيشان يتبان دقيقو دي أردي مكي ساكتي ألباب كلافري وحا كسو دقي وزير كاريمها دبدا محمد سعيد جيس waxa markaasi iyaguna markii uu soo dagay hor istaagay ama ka hortagay ciidan aan loogu jeen qaaray calanka Soomaaliland waxa markaa intii aanay diyaaraduba soo cagadhigan airport-ka ku sugnaa dad aad u fara badan oo aad u maleeyay hadii usha cirka laga soo tuuro dhulka lagu soo tuuro ay dad ku dhaceysay markaas waxa soo dagay oo la socday marwadiisa kasum xaaji daahir iyo xubnihii dawladda ee raacay Cabdullaahi Maxamed Cali wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta gudoomiyaha banka iyo xubnihii la socday waxa markaas iyagu la joogay saddex wiil iyo gabar uu dhalay waxa markaa dhacay markii meedka la soo dajiyay wax yar kadib ay koreen diyaaradii waxay isku dhigay oo tin aan aad ay dadku uga qeyroodeen isugu ooyay marwadiisa iyo wiil ka mid ah wiilasha uu dhalay markii meedka la soo dajiyay waqtigiina ay soo degeen waxa ciidanku ay u tumeen marka muusig astaana oo qiraale madaxweynaha daahir riyaale madaxweynaha cusub daahir riyaale kaahir iyo xaaskiisa ayaa iyagu markaas si maamuus leh markaa u qaatay salaantii midkii marka la soo dejiyay marwada madaxweynihii geeriyooday allahu naxariistay maxamed xaaj ibraahim ciqaal ayaa waxay huwisay calankii soomaaliland dadka airport-ka markaa joogay ama mas-uuliyiinta diyaaradda u dhow ama dadweynaha ama dadkii meesha ku sugnaa runtii dad aad iyo aad u qeyraysan ayay ahaayeen oo aad uga naxsaneen oo ay sababtoodu aad iyo dareenkooda looga dareemayo naxdinta inta badan dadkaan arkay way ilmeynayeen axmed shaadiya dabeetana markii in garoonkii laga yimi ee halkii xabaashuna kama dheera garoonka ee ay la keenay sidee bay wax u dhaceen markaasi xabaashii marka la keenay horta markii aan ka soo baxnay airport-kii baabuurta aan arkay waxay ahayd baabuurtii ugu badnayd ee meel intaa laga iskugu timaada waxaanay u socdeen si tartiib tartiib ah oo ayar ayay baabuurtu u socdeen ilaa airport-ka berbera iyo halkii marxuumka lagu aasayay oo ah meesha loo yaqaanay xerada guutada ee barxadda weyn ee lagu qabanayay aaska ama xabaasha laga qoday waxaan u soo soconay hal saac waxay dadku aad aad u ducaysanayeen waxay ilaahay ka baryeen dadku in aan meeshaas shil ka dhicin ayay ilaahay dadku ka baryeen marka nimid xabaashii dadku aad iyo aad iyo agagaarkeeda ayay aad u buuxiyeen ilaa intaan soo soconayno dadku way soo socdeen waxay waqti dheer ayaa u dhexeeyay intay dadku xabaasha iyo airport-ka soo wada gaaray waayo baabuurta ayaa aad iyo aad u fara badnayd markii aan xabaashii nimid waxay aad ugu soo xoomeen dadku oo ay ku soo urugeen markii laga soo dejiyay baabuurkii ambalaaska ahaa ee lagu siday maydka madaxweynaha marka aad iyo aad bay mas-uuliyiinta iyo dadka protokoolka aaska qaabilsan ay dadka ula hadleen dadku waxay doonayeen inay ku dhawaadaan runtii dadku aad iyo aad ayay u qiraysteen ma qiyaasi karasay u qiraysnaayeen inta badan dadkan wajiyadooda arkay waa qof ilma iska tirtiraya iyo qof ilma ay ka daayso oo runtii aad shaadiya dadkaasi ma ku sheegi karo sida shucuubta dadku ahay ma ku sheegi karo axmed waaye dadkaasi faraha badan in maxal ay berberay seexdeen xaggee bay ka kala heleen meel ay seexdaan horta iyada berberan seexashadeeda waxaa ugu dambeysay shalay iyo wixii ka horeeyay waxaad u malaynaysay haddii aad arki lahayd dadka tusaale ahaan haddaan ku soo qaado markii aan berbera ka baxnay shantii subaxnimaan aniga berbera ka baxay markaan airport-ka usii soconay berbera markaan ka baxay ilaa airport-ka intaan gaaraynay waxaan meel walba ku arkaynay baabuur iyo dad dhulka gogladay oo hurda oo halkaas hurda oo seexday qofba meeshii uu soo gaaray ayuu wixii yaraay u haystay gogladay uu seexday
dadkan waxa way sii ogaayeen in berberi aanay lahayn haba yaraatee meel la seexdo hoteel waa la iska dhaafay meel kasta oo la jiftaa way buuxsantay marka meelahan dhaxa inta badan dadku ay hurdeen saasay dhulka u daadsanaayeen baabuurtooda meelahaas ay dhigteen xataa hargeysa waxaa jirta sidii dadka ka yimaayey iigu warameen dad baabuurtii intay kaa soo qaadi weyday lug ku yima oo soo lugeynaya ayaa jiray marka dad aad iyo aad u fara badan waxaan sameeyey axmed haddaan kuu sheego amaan dhisi karaa baabuur ayaa fuulayay wasaaradda faafinta ay leedahay oo bas ah ayaan koray dadkii baan saa dusha uga eegay waxay u ekaayeen magaalo inta la degay ama magaalo caadiya oo diyaarad aad ku kormatay sida dhulkii banaanaa ee aadka u weynaa dadku ay ku ahaayeen iyo baabuurtu waxay iila ekaatay markii aan baska koray aan saa usoo eegay magaalo diyaarad ay kor marayso meeshii banaanaad waxay u ekaatay magaalo markii dadkii baabuurtii ka bateen dadkii maka ma ku kala noqdeen meelihii ay ka kala yimaadeen qaarkood waa ay noqdeen qaarna weli sixmadii sidii bay berberi ay u sixmadii iyo culayskii u leedahay waxayna dadkii meesha yimid ee xabaasha yimid iyo ilaa dadkii airbootka yimid intaa waxa ay u ducaynayeen madaxweynaha waxaanay lahaayeen cafiya musaamax waxaan ilaahay una uga baryaynaa inuu ilaahay jannadii ka waraabiyo marka waxaa ka muuqatay wallaahi aad dareen aad ayay aad uga naxsan yihiin geerida madaxweynaha taasi waxay ahayd shaadiye maxamed sida uu dhacay aaska marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaal madaxweynihii somaliland marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaal oo 3 bishan ku geeriyooday magaalada britoria ee dalka koonfurta afrika waxaanu ilaahay uga barayaa inuu jannadii ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxana u samriyo eemaan ka siiyo maxamed ibraahim warsame xadra xaaji dhamac gaariye cabdi aadan xaad cabdi qays أحمد ناجي سعد حسن آدم سمطر إيا داود علي مصحف دقان توديغو كالجوغة جبوتي دبي إيا صنعا وحا أي تعسيقو قد بنيان ومدى سومالي لان إهلادي إيا قرابدي إيا قويسكي وكا جيريو دي اللها أنا حرستي مدحوينيه جمهوري دا سومالي لان مرحوم محمد حاجي إبراهيم عقال تعسي تالا مدنا وحا قارسين إياه مرحوم يومركي حلك اللودة